رحيم وحن هلكان وجوغنا شر اي قبان قابسي UNFPA او اي كوسابسان هويدا اي دلانكا كاس او رنتي ميلاها امرجنسيغا او سيدي اي دي بيسكا لوغو تلقلي وحانا ملقلي هي ادا كين سلمان وقتي سعودة عربية تاس او رنتي عن وقام هاد علينينو إن أو أي متقنا مشاس مهم كأه أي مال جريسو طبعاً فلنت أي سمعنا UNFPA إن هي أدى صدمة وهي لحدون تا كرجوكتين تا يو إلى علنتا مشروعاً إلا أو كهير جلي أو كذا معنا يو وعن آدي آد هنتي وجمع هاد علينا إن بقرتي سعودة عربية هي هاد كن سلمان oo mar kasta oo meel kasta oo dib ka jiraahi iyadu meel geliso mashruucaan runtii wuxuu muhiim u yahay waad ogtihiin oo hooyada dhalaanka ilmuhu inta badan way ku dhintaan hooyadu way ku dhimataa arintaas oo runtii dib weyn ugu haysay arimaha runtii qaxootiga iyo meelaha oo ugu daran ay ka taagneed aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaalidu ay ka bixi doonto dhibka ay ku jirto dowad ogtihiin oo waxaa jiro barakac aad u xoogan dadka dhibku saameeyay ama abaartu saameysay ama fatahadu saameysay 8 milyan iyo ka badan ay marayaan aad iyo aad u mahadsan tihiin shirkan wuxuu ku dhamaaday guul anaga ka sodma ahaana qaybteena wax ka qaadona aad iyo aad u mahadsan tihiin